حسن طب waa nin maskiin ah ilmas korsada ilmas dhale ilmas qashin amru dhale ha xasan toob ha waa taxan ku dheelmo marka ines dagaal gal muurona marka xasan toob kaamiriis ma sanraro danta ugu jirto ilaan ilma briska sugooyin laakiin ninka ilma briska ma sugooyin عليكم ورحمة الله وبركاته كسور دبادة ساحب يا رجل الكليل لايف ميديا ميرل بقى جوكتي وحاني دها كسور دبادة جنال كيقع ما دام ان شاء الله وحسو قلن ما انت ها وحسو قلن مفهمين واسعبت ان شاء الله وها مشغول سنة مشغول يرى جري حوغو بانك عرما فميلك حوغو مشغول كجري مك اصحابت يا لو بيعين يا نليين لو خبن معنا ما انت وحاني هايا war xamaasad badan oo marka aragtiin oo yaabaysiin fahmino ah acti jokes waxaan leeyahay mar ay ceeb la kulunta abo ahe fahmino marka asxaabtu waxaan leeyahay ku soo dhawaada channelkayga Lee Life Media maantana waxaan ii wadaa barnaamij siyaasi hole ka duwan ilaan kan waxa waay barnaamij hadaa aragtiin waa yaabaysiin ahe dada macna islaweyn iyo kibris galiyay laakiin meel aan wax ka markaa tagtid waa laga roon yahay islaweyn idaada wa fandemo okay ma tuhani wada saddex nin oo aan ah oo kaseesin saddexdaas nin arwa aan ni kal sheego mid kan koowaad oo jeedin magaciisa allah xasan toob ay kan labaad oo jeedin magaciisa allah اسماعيل حاج عبد الله كيف تحدنا سوبر اوسين وفانتي مو اوكي معنا وحان كوكين ما انت شليا وحا دعدي وح لا يا بدل او دت كدن اي ليا وين ماشي وحي اوتغين وا كسو باقتي معنا وحي ايمادين حافظ لدهايو تربوش كاب غودي تربوشني وا الساري ani ka ugu gudayaan degane aa saabta ii kan waxay degiin dadka macnaa la soo tumi xamarta jab iyo magaciis hol wadaag iyo meelaas ay degiin laakiin ana wax deganay ka ugu guday meesha lagu soo tumin tarbuush waa tarbuushii ka ugu gudayne dalcad la u dhaxeeyso bis dalcadaas la u dhaxeeyso dalcadu taago la soo koray markii degay tarbuusha oo degay markii koraysay ka ugu gudayo koray si dogoysan tarbuush leeg si dogoysa wa fandemo marka asxaabey horta islaweyn sideed ma fiicna islaweynina wax badan ay haleysaa shalay warkaan iga sheekaya fiiriya shalay wal soo baxay baawr al soo qaati waxaa imaad iswe xasan toob gurgood jingado waxay degin oo ku taal xasan toob oo balaay balaay iskeen digoy jingado tarbuush mees ugu dambeys laamiga afkor xalane dadka muqdisho joogana ka saayaan dadka yurub joogana wa bareysin ah asan toob guriya seedegi guriya amar waxa ku qabtay xasan toob casho ma yaan dhe casho miya qadmi aad raashin lagu qabtay adeen ma fahmino waana daawatay video gas ka baad raashin kama kale soo cunay la soo dhameey waa la soo baxay waxa la soo baxay balaanka balaanka markii la imaad baawrkii aan soo koray baawrkii mikil soo koray waas kaan xebt xebtan waxa jirta meel oo jajaban oo heeso lagu qaadi karo oo banoon lagu dheelo meeshii aad joogay mataqaana abka mooryaanana joog ciyaal madax adagaa joogaan seelo madax adagii adeertu waa yaabi ana aad kor tarbuushan tagay waxaan ka soo qabtay ciyaalka xaafad tarbuusha u tagay waxaan ka soo qabtay video yar oo baashaal ah oo qosloon ana ii koo soo baashaal video gaasani tusaa ciyaal tarbuush ya xasan toob iyo ismaaciil iyo oosil waxay ka qaldan ii ani macnaa waa u tagi
waa kasoo dhammaystoo soo noqday okay meeshii aa la tagay xeebta waxaa loo tagay xeebta in hees lasoo duubo xasan toob iyo heesin duwaan ay u tageen heesti waxaa joogeen ciyaal ciyaal tarbuush ciyaalkii tarbuush markay joogeen ciyaalkii foodadiyaa la ka ciyaaday xasan toob horta nin wax yaqaani waaye reer dagaal maaha miskiinkoo waaye akhyaartii waxaa sidayn akhyaaree naga wareejiya akhyaartii haddii wareejin le akhyaartina wareejinay rabto iyagoo sidhaha ka wareejiya saaxiibkaa soo boodan oo ismaaciil xaaji cabdalla kibra oo ku jiro islaweyna booja oo ku jirto wuxuu isku maleeyaa beerta nabadda ama xamarjajab ama hool wadaag wuxuu isku hay in ismaaciilaha kale ugu tagi karo ka warane ismaaciilkii oo soo boodino cunug islaameed asdharbax oo ugu shubay nin aa mininkiisa joogtid oo dharbax oo ugu shubti nabad ma ku fadhiyays meeshaas inay ciyow karoortid ee danta kugu jirtaa ismaaciilkii waas waa waal waa loogu shubi osil cunugoo yariiska oo 12 jiraya subur osil aminta ku bursaday cunug yariis waa 12 sano la jiraa subur osil saa muuroore ar fiidio makaa imaayne fiidio dingaala asxaabta fadeex badan meesha imaan laheyd cunugii waa soroori osil waa alqabta hooyada balaayaan lafka osilkii saa muuroore waxaa samayska xaasan toob kaamaradiis la roori intaas ka bax qaada iyaka macnaha waxay isdhooyihiin lii life oo annaga naga soo hadlooyo iyaka hang macnaha haddii muuqaalaha suurti laa qalbigood waxay ka dhooyihiin bariisus ku raadino bariis ma ku raadinoyo ana booliskii youtubekan ahay xogta dhacdaan soo qabsadaa makay runta nii sheego waa fahamtay ma waa saxibtay laakiin iyaka miga ahan inaan ku soo caanbaxo ama inaan iyaga wax ku raadinoyo iga maahan laakiin xaqiiqdii warkii inaan soo ogaaday xalayaa tarbuush tagay waxaa fadhiista meel meerade shan cabarbi markii shan minkii cabi waa dalba 3,000 dhiibtay koob cadees ah aan cabi ilmaha iyo imaada lihi life oo haabo lihi life maanta waraan ku haynaa cunug yariska 12 jir wuxuu dhahay osil waaki ninka mindida ku dhufsaana waaye oo ku bursaday macquul maa inta lama osil bursta haa xasan toob kan kalaa soo booday kaamiradas kale dhagaxaan u qabsanay ismaaciil dharbaaxaasi ugu shubay sidhay cunuga laakiin maxaa kartaa ee waanana waa ugdijawaayo ismaaciilkii waa roore kulli baawurka islaameeddaa waa jabi marka ismaaciilkii waxaa waaye ninku ugu horreeyey oo foodada bilaabay waa ninku ugu horreeyey oo baawur koray miskiinkii baawurku leedaa khasaaree geliyeen marka waxaan ii tusaa kilib oo hadda ka hore ninka soo qabtay tarbuush kilibkaas ila daawada ciyaalka yaryarka oon ku dhex jiro waxaanaa waxaan dhooyaa fanaankee jeceshahay fanaankee taageertaan dhooyaa markaan untay horta ciyaalku ay foodayaan aan horta waxaan dhahay akhyaare waan ii baryaa barnaamijka qabsoe iga bareejiya waa hadal rageed oo ninka raggana ku qancay oo kaala leexanayo makii runta laisku sheego qofka bini aadanka si kastoo kibirku ugu jiro haddaad kibirku ugu jiro waxaa laga rabaa qofkiina dhahid aboo iga bareeji wallaahi oo bilaatola wuu kaa bareejinaa laakiin haddii ista taagtid meesha gurigaaga maahan markaa gurigaaga ay tahay aa kibiri kartaa hal mar ila daawada marka fiidiyogaas fiidiyogaas waxaan ku sameeyey hadal waxaan kula hadlay oo rag loogu hadlo akhyaaree iga wareejiya wallahi way iga wareejiyeen hay braado amaasantaa lay dhahe keep going hor u soco saas ay sii dheheen okay fiidiyogaas igala daawada qaabkan tarbuush waxa ugu soo qabtay iyagii qaabka ugu rooreen daawada in life media waxaan in leeyahay saaxiibyaal waxaa maanta la fadhiyaan 4 wiil oo ah wiilal soomaaliyo oo baashaalka aad u yaqaaniin wiilashaa marka waa wiilal saaxiibaday ah maanta ay soo booqdeen madadaal media ugu imaadeen ili life media waxaan in leeyahay marka waxaan wareysanaa saaxiibyaasheega dadka ay taageeraan ana fanaaniintaan jafaa iyakana fanaaniin ay taageeraan laakiin hadda waxaa jira fanaan lagu kacsan yahay waxaa laga yaa dhammaantood inay fanaaniintaas taageeraan binti miya okay asxaabta waa daawate ma waa fiidiyogaas waa aragteen fiidiyogaas macnaha ilmaha yariska ugu dhex jiray baashaalkaas galaba ahayd danta allah meesha waa kasoo gaaray meeshan waa meel fawdo badan ninka raggan waxaa lagaa rabaa sembernred walaalow iga bareeji wallahi wuu kaa bareejinaa ismaaciil marow iga barooji las diidan yahay iga booji waxaas ra waxa ismaleynaya meelaha kale laiskibir ku ahay aboo kibirkaaga meesha aad joogtid la kula joogeen xasan toob waa nin maskin ah ilmas korsadaa ilmas dhali ilmas qashin camal u dhali haa xasan toob haa waa taxan ku dheelmo marka inas dagaal gal muuroona marka xasan toob kaamiriisa masl raro dantaa ugu jirto ilan ilmaha bariis ka sugooyin laakiin ninkaa ilm bariis maka sugooyin showbiista waaye subrosila ku saari maskiinkao kale waa isana haa subrosil isana maskiin kale oo iska kaamirmaan ee waaye
dadka ma dhiibo ma afdheer saaxiibkay waa subrosil laakiin shalay markii maxalay markii meesha tagay aan naftirkii hal saacan quslay war videoga miyay duubtanana war waa kawa naga usbaxday daily life oo nin dubnaa rabni iska dhaafaan dhaadi dhimbala si wareegay ceebtood videogii ay soo dhigeen ilmo oo durdurmeedii jabsaday saan yeelay a ay soo dhigeen waa banila tumiye maxaa usoo dhigeysiin waa ana waa fiirsaday warkii xagga waan soo arkay waa isku qabtay waan ka soo hadlooya aad ujeedin hadalkaa adigoo ka socdaa marka waa xaaroon ismaaciilka sidiisabo xasan toobkale sidiisabo isagane abuusilka seemberi magaaladan hadal macaanaa lagu joogaa boota iyo kibir kibir iyo maka soc ahaayo meeshaan xamaraan lahaa nin walba ninka madax adag ma laha ninkaas magaciisu adag yahay hilib geela la badsaday makii runta lasku sheegay dadka hilib geelay cunaan dhibka hilib geeloo ka socdaa marka waxaa layska rabaa asxaabteeda qaaliga ah ku xiran jannalkayga haddaa a muqdisho ila joogtiin seember xaafad islaameed markii tagtiin ninka ragga seember iska qaan cada ogna dagaallow tahay oo kiir badan tahay fiir meesha aad joogtid xaafadaada maaha xaafad islaameed waay abo iga wareeji laaki barmikasa xaafaddaa kugu imaado siirta u gali kartaa marka ismaaciil iyo magaciise xasan toob iyo oosil shalay taariikha ku soo dhacday subur oosil cunugoo toban iyo laba sano jiro aminta ku soo bursaday ismaaciilleh ninkii fawada bilaaba sahay minka soo gaada dharbax ku jirta cunugaas fawada wato wallahi waa aroor baawarka iska hore xasan toobne camriis xoogaa wuxuu dhahay liban shoorle waceynaa walaalkiis walaalkiis maa nimankaas ka celinka run isku sheegaa la rabaa liban shoorle xasan toob walaalkiis waa maskiinka isaga maskiinkoo jaamacad ka dhigta oo turki meelahaas ku waashti ma fahmino markaas waxaa weeye maanta waxaan ka hadlayay barnaamijkaas oo ah xasan toob iyo ismaaciil iyo subrosil oo lagu tumi tarbuush foodada way bilaabatay xasan toob wuxuu isku dayay foodadii in istatuugo markii istatuugi waxaa ku dheeli ismaaciil ismaaciil markii soo gaaday xaalad ku xumaatay gaariga isku roore oosil cunug yariis aminta saan ugu watay yaa ku saaray aw waxa xasan toob kamaradaas la roore ilan kamaradaas oo muhiimsan moogtaa dhibkaas marka daawadayaasheeda qaaliga waxaa ka soo hadlayay videogii xalay soo geliyeen oo lagu soo tumayay xaafadda tarbuush ee gaar ahaan degmada wadajir waa fande ma oo aniga marka waa nii tusi hadda kahor waxaa ka soo qabtay tarbuush marka waxaa lalehay asxaabteeda videogaas sii sheergareya si ay u arkaan iyakan kuma tegin xaggiina waayo horaa waxaa loo yidhi cagtii joogsa wayso maalum bay ceeb la kulantaa ceebtiina waa la kulantay ha subscribe.